xisbiga kulmiye iyo dadkii dhamaan xubnaha kale xisbiga waxaan baa muuqataa in xisbigeegii hore wadani dadkii waxaan moodi in dadku laga wareegay maal xarumi baa laga wareegay halkan waxa ay xaruntii labaad ee xisbiga ugu muhiimsan ee wadani baa halkan ahayd runtii marka dadkiina waa laga wareegay xarumiina waa laga wareegay marka ka dhigantay maanta marka waa xaruntii labaad ee ugu muhiimsan ee runtii ahayd ee xisbigu ka duul jiray marka hadda waa godkaad qodatay ugu gubayaa tiba meesha ka socotay miisgaasa la tooye walbalima ka waayaran leeyahay garabka dhalinyaradana waxaa leeyahay runtii mas-uuliyad culus baa idisaaran oo dee odayaasha tan meesha jooga maxamed kaaid axmed iyo cukuse iyo odayaashaasi 8 sannadood hore mucaarad bay soo way soo shaqeeyey waxaa la rabaa dhalinyaro ay ku nastaan inay helaan oo ay howlaha qaar kaga nastaan la noqdo oo haddii marka meelka iyagu 7 go'aasha halka ay soo huwadaan inaguna goyaal shaalinta uu naskeer garab fadhiisan oo dhan waa daalay dee suurtagal noqon mayso waxaa la doonayaa in howl adag la qabto inshaallah aad iyo aad baad mahadsantihiin.